سياسي أبوكر بلاي السحاق أو كم إذا قد دفلنت حسبي وكل مياه قبل كتقدر أيام مدحوينها الصومالي لان مضانا موسى بيحي عبدي وقام هاد عليي سيدا وهانتي دا دولة وقسو عليي كعانتي دولة دا وحانا ويرساتان عبدي ورنتي عن سور دوين ايو وانو هنباليان ايا هلا يا هاي مغا عبستات سميسي حوي ايي و هاوشي قرنكا عن كو دوران لي عن كو حل سارن لي runtii waa mid anaga aanan saluugin waxa weeye hadii aanu nahay shacabkii iyo masuuliyiintiiba runtii sidaad u wado ayaad u wado maamulka runtii waan kugu hambalyeynaynaa in mar labaad iyo mar saddexaad ba kulli la waaymayo aanan iyo dad wax dhaliila laakiin anagu kuwa wax dhaliilan ma nihin nala noqon doono insha allahu in mar labaadka waxaan kugu mahadnaqayaa hantida ummadda ee shacabku wada lahaa ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland lahaa agoon iyo miskiin iyo faqiirba ka dhexeeyay aad gacantii dawladda ku soo celisay geesa kala siyaasi abuukar bilay saxaab ayaa idoo soo jeediyay golaha deegaanka ee degmada burco waxaana uu yiri satan golaha deegaanka ee degmada burco fadhiida oo runtii maanta degmada burco ay noqotay mid ay ku fashilmeen labanadii hore ee golaha deegaanka hore ay shacabku doortay waa mid ka abaal ka dhacay hawshii qaranka ee loo igmaday mid walba wuxuu ku foogan yahay shaqo aan loo dirsan shaqada qaranka ay waajib ku hayeenna waxa weeye ma hayaan maanta baan leeyahay dad maanta istiraado xafiiska ama xafiiska ama dowladda hoose maanta xafiis qura oo furan oo shacabkii ugu soo hagaagi karo ma jiraan runtii meel walbana waxa weeye xashiishka iyo nadaafad darrada iyo cabashada taalla iyo masaakiinta lagu tagrifalayo iyo runtii tacadiga badani ka jira waa mid aad la tacajabayso waxaanu leenahay runtii madaxweyne gobolka togdheer oo gobolkii codka ugu badnaa ee codadka ugu badnaa aad ka heshay waa inaad taana wax ka qabataa oo u soo jeesataa golaha deegaanka ee degmada burco run ahaantii oo fadhiida shaqadoodiina aan haysan Muhammad Cabdi, Cast 24 TV, magaalada Burco.